वतन हा कौन है, बादशाह वो कौन है, ओ मेहरीबा वो कौन है। السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هبين وناكسل رمضان الكريم هلك اللو أهل الجلل أودو قبرتال موقال لحيسة بدل العاوة وهبين الروباد المقالة المقدشو القودها الدقبولك يا مقالة المقدشو العاوة الروبا يا كده أيا وحال دلو داك دولا موقالو مركا القيابة كمدا ودادا مكا المكرمة يسيدو كلا ودادا مويل ودلها oo iyo qaar ka mid ah xaafadaha ee degmooyinka gobolka Balaadir oo caawa roobob ee ka deel ee loo dareemi kartaa dabcan sida marka aan u qoyan lahay dhamaalteel Cabdullaahi ayaa caawa studio ugu la sugan Cabdullaahi soo dhaw andaba bro haye bal ka waran caawa roobobka magaalada Muqdisho ka daay iyo sida marka adigu aad u aragtay ma sha Allah wala roob fiican aanu daay wa qoobsanay insha Allah marka waxa rajaynaynaa inuu murdaa inuu doorabkan wa hagaag hadii bisha ramadaan inta ka dhiman sida roobka ay lagu daal dabcan ramadaankan wuxuu marka noqon lahaa mid dadku aysan dareemin marka bisha ramadaan iyo sidoo kale waqtiga inta badan oo waqtiga uu soo gaabto sax wa hagaag asxaabey waxa la idin la wadaagi doonaa qaar kamida muqaalada sida marka magaalada Muqdisho oo ugu daay roobabkan ay ku deersadeen dadka iyo duuyada ballala daawada waxa gaal caawa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ka daay roobab dadka iyo duuyada ay ku deersadeen waa xilli roobaad waxay ku gudu jirlaa bishii barakeysleed ee Ramadaan caawa sida muqaalkan ba aad ugu jeedaan roobab lixaad leh ayaa magaalada ka daaya waxa markaas soo dhow xilligii baldooga xilligan waa halka saac laba saac habeen markii la gaaro marka baldoogi ayaa soo dhow oo gawaarida sida aad u jeedaa iyo mootooyinka bajaajtaba way kala cararayaan oo ay hooyaad ayay markaa doonlayaan alxamdulillaah caawa magaalada roob ayaa ka daay waad arkaysaan wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo sida markaa biyuhuba ay u dhex ceegaagaan saaxiibkii Cabdiqani oo Kibtoon ku sugan waxaa leeyahay caawa dadka reer Muqdisho saaxib waa ay nimcaysteen nimcadii Alle ayaa ku dul hoobaleysa alxamdulillaah waa Alle mahadii alxamdulillaah roob lixaad leh ayaa markaa magaalada ka da'aya oo dadka iyo duuyadaba ay ku diirsadeen waan filayaa in muuqaalkan Cabdiqali gudoomiyaha Ahlan Jalal uu daawal doono dabcan haddii bishan barakeysa leh Ramadaan inta loo gudu jiro roobka sida lay u sii socdaan way fiicnaan lahayd oo dadku markaa leecaw qabuu ayay dareemi lahaayeen maadaama bisha ay tahay bil markaa fadli badal kaamirada janaalka Ahlan Jalal ayaa markaa muuqaalkan idiin soo duubtay sidaad u jeedaan magaaladu waa magaalo caawa roobaysalaysa dadku ay qabuusan caawa roob fiican aanu daay waa xilli soonsoon waxaan rajaynayaa inuu COVID-19ka inuu Ilaahay naga nadiifiyo waxaan u qaadanaynaa sida uu qashinka roobku raacay inuu COVID-19ka ayagana u raaco waa hagaag waddanka waxaa leeyahay caabuqa COVID-19 dadka uu soo ritay iyo tirada guud sida wasaaradda caafimaadku ay shaacisay 600 ayuu kor u dhaafayaa dabcan Cabdullaahi wuxuu leeyahay Ilaahay markaa ducadiisa loo aqbalo wuxuu yiri sida markaa roobkan uu u da'ay sida qashinkaba uu nadiifiyo Ilaahay markaa haye looga dhigo mid caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale cudurada markaa la sheegsheegayo dabcan laga meero si markaa bulshada ugu badbaado waa Cabdullaahi oo dhowaalaha magaalada Qardho dabcan roob markaa lixaad la ayaa ka da'ay oo markaa guryo badal qaaday dadka markaa maxaa leedahay bulshada Soomaaliyeed ku daawalaya gaar ahaan kuwa markaa Ilaahay wax siiyay maxaad leedahay kuwa Ilaahay siiyay wax aan leedahay inay kuwa dadka oo guryaha ka qaaday inay u kulmadaan waxay awoodaan ugu taleefankooda ama wasaaradda uu shuban waa hagaag dabcan
guryo fara badal ay roob ka qaadeen sida marka muqaalka soo socda aad ku daawal doontaan dabcan dadkan waa dad Soomaaliyeed roobkan iyo marka daadadkan waxay saameeyeen iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dabcan waa wax qoran oo Ilaahay wato haddana dadka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay in marka walaalahooda roobku saameelto uu ku yeeshay iyo daadadkuba dabcan leeyu gurmadaan gaar ahaan bishan waa bil barakeysan oo marka mudan in dadku ay isku gurmadaan wax walba oo aad sadaqaysataan sida marka bedelkeeda helay ha waxa loo sheegay marka bedel qeyr qaba marka Ilaahay kugu bedelayo dabcan adduunyada waxba lagama qaadayo waxa fiican in marka wixii aad hormarsata aad biri ah hesho si marka aad ugu liibaalto waan filayaa bulsho badan marka ay caawil doonaan walaalahooda roobku saameelta ay ku yeesheen ku dhaqan magaalada Qardho dabcan lala daawado sida roobka lixaad kale dhawaalahan marka ay saameelta ugu yeesheen dadka ku dhaqan magaalada Qardho guryo fara badan ayay marka qaadeen roobabkii iyo sidoo kale daadadkii marka ka da'ay magaalada waxa loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed kuwooda Ilaahay wax siiyay in marka ay waxa marka ay tari karaan ay arintan marka ka qaataan oo ay u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda oo ay marka daadadku saameynta ku yeesheen sidaad u jeedaan magaalada waxaa ka da'ay roobab lixaad la oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duuyada khasaare naf iyo maal ahna geystay.